باشي يوسف أحمد قدوم يا محكمة سرية دالك وربانة الله اللي يا شاعة كقاضي انتلابا عدق أي كقاضيان شخصيات كلمة عاملة دقالم يا شال شباب باشي يا شاقي ان دادك اللقو هلا تاقير دا دقال السينتا يا مركا قاضي شد على شباب أي تلابا عدق كقاضيان إسلام مركا ناي مرسينيان عدالة دا سيدو هذا الكودقين inta soo wuxuu ku dar hadalkiisa gudoomiyuhu in mar waliba ay garab taagan yihiin ciidamada xoog dalka si ay dalka kaga saaraan dagaalmayaasha la shabaab waxaanu rabnaa waxa weeye hadda inuu gacmaha isku qabsano awaamirta iyo go'aamada iyo xukumada ka soo ka soo baxay inuu furan waligaa macnaheedu waxa weeye waa ixtiraamka sharciiga ixtiraamka sharciiguna waxa koob ka ah ixtiraamka iyo hoggaansanka iyo fulinta awaamirta garsoorka walaa waxa uu garsoorku fulinayo ما هو كسر سمستي وحفظ شروع شروع لا قوانين في حيرك عصود بقى حيرك عصود حكيمة دوريها لذلك dalka ayaa qaybo badan oo kamid ah waxa ka soconaya dagaal ka dhanaa al shabaab kaasi oo la doonayo in gacan ku heentooda laga saaro al shabaab deegaanada ay maamulaan u doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirti khibrad lehayd ee dibadda loo aadi jiray bartelmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena